أي بشه مارس تهي سدح سنة كلابات كون يسجال يطبنك شر أي شين جدي فلنت أورك هوانك قرنك الصوماليات يه ولا تشي أي لي شين ورده هوانك دول الدولاتي الدلكة وحا كسو بحي دعامه كسابسن إن أي وعد ديان بشر الصوماليات يدولة الصوماليات إن قادعين وأي كسو هرجيدان شركة كدع الدونة مجالا مقدسه عاصمة حوانكا أفرت بشة وبرئة سنة كلامه تكون يسجالي طبعاً كشركة صلقو مجاعي شروينها قرن كحوانكا صوماليات أو أي وضع وسيردة دولة الفدرالكا حوانكا يرمى حقوق الإنسان كوقابل سن أو أي كم مجاعي شركة قرن كحوانكا صوماليات إن لا أديك سدي مجاع حوانكا oo ay sanahayn shir haweenka qaranka Soomaaliyeed loo qabtay oo u yahay shirkaasi shir loo qabtay dad dana gaar laga leeyahay iyo dad maxalliye gaar ka shaqeeya shirkaas waxa lagu qaadacay in haweenki Soomaaliyeed oo u soo halgamay dalka oo ka shaqeeya dowlad goboleedyada oo ka shaqeeya dowladda federaalka ah oo u gobol xaaray dhismaha qaranka Soomaaliyeed oo u dhintay oo loo dilay oo u eedoobay oo caruurtoodi lagu dilay inaan haba yaraatay wax tala ah laga siinin shirka waxa uu ku saabsan yahay waa shir aanan ogeyn oo aanan la socon nalaga marti qaadin nalaga casumin nalagala tashanin oo ah mid dana gaar aan u aragnay in lagu wato waayo hadda koor waxaan qabanay ururka haweenka qaranka bishii November ee sanadkii hore labadi kun iyo sideed iyo tobankii labaatan iyo sideeddeed iyo labaatan iyo sagaalkeedii magaalada xamar waxaan ku qabannay shirweyne looga hadlayay sida haweenka Soomaaliyeed ay qayb uga qaadan lahaayeen dhibaatada dalka ka jirta iyo soo dabaalida qaranimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka fikradaha xag jirka ah sida haweenku qaybta ay ku leeyihiin ay u qaadan lahaayeen oo ka horna aan sameynay wada tashiyo aan dowlad goboleedada ka sameynay dabadeedna xamar la isku yimiday wasaaradda aan ka tala gelinay wasaaraddu si toos ah ayay shirkii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed u qaadacday diidayna inay ka soo qayb gasho weliba xujo hor dhigtay dowladda Soomaaliyeed oo ay sheegatay wasiiraddu inay iscasilayso haddii ay dowladdu shirka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan haddii marka haweenka Soomaaliyeed wasiiraddu aysan ictiraafsanayn halgankooda aysan ictiraafsanayn waxtarka ay dalka u leeyihiin aysan ictiraafsanayn oo ay ku soo dhex dhacday inay u noqoto wasiir waxaan u sheegaynaa wasiiradu inaysan ku mateli karin haweenka Soomaaliyeed magacoodana ay ku adeegsan karin inay xaqirto xuquuqdoodana aasto waxaan la dagaalamaynaa waxaan lahayn ragga iska dhiciya oo waxaan lahayn xuquuqdiina dhacsada laakiin waxaa soo baxday naaga ragga ka daran oo xuquuqda ka soo horjeeda oo gabdhaha dulminaya oo xuquuqdooda duudsiinaya oo dalka horumarkiisa ka soo horjeeda oo haweenku inay iska ku shaqeeyaan ka soo horjeeda oo lacag iyo ku shaqeeya maxaan ku raadaa ii sheegay mashaariic ku shaqeeya inay maanta ka arriminayaan dantii gabdhaha Soomaaliyeed iyaga oo danahooda gaarka ah ka fikiray iyagoo weliba ka goosaysa dad kale oo ku taageeraya arrimahaas annaga haddaan haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay ururka haweenka qaranka haddii aan nahay haweenkii kale ee ururada haweenka ee wakiilka ka ah ee dowlad goboleedada joogay waxaan si buuxda u qaadacaynaa shirka biri ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ay wado wasiiradda haweenka kaasoon ahayn mid looga hadlayo danta haweenka Soomaaliyeed kaasoo aanan tala ku lahayn taasoo aanan ka casunayn taasoo aanan ogeyn sababta uu ku bilowday kii haweenku wadeenna lagu burburiyey haddana la rabo in lagu soo saaro go'aamo lagu wiiqaayo oo la rabo in lagula dagaalamo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururada haweenka ee dowlad goboleedyada haweenka Soomaaliyeed waa ka xoroobeen waana ka weynaadeen in xuquuqdooda la duudsiyo ala qalla xataa haddii la duudsiyo maanta waxaan leenahay cod haweenku waxay jireen xilligii gobonimada ururka haweenku wuxuu ka qayb ka qaatay gobonimadii dalka iyo calanka wuxuu ka qayb galay dhismaha dalka wuxuu badbaadiyay ummadda Soomaaliyeed markii dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ay burburtay maanta oo aan dowlad leenahay oo aan nahay dad jira oo aan halgankeenni iyo mirihiisi ku dhex jirno in wasiiradda iyadoo ku qaraabanaysa magaca dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato shir
ديدايا قبلها القمياشة قبلها ودين تقرنك قبلها وتاعن من نمدا قبلها وشقيا بدون الشروط أيضا العقل قصين ذلك الاسميس يهرب مرك الدولة قبلها وشقيا إن وسيرة دي مقعودة مثل أي حقرته أو أي سميسته شرر وقاسة أو عن ثلاثة هذا يبقى أحمد هذا أي سو حبك كلهين قبلها إل كوا حقوق ذا هو إنك الصومالية أو وكيلك كا قبلها الصومالية آدي آد أيان وحناي وحن دولة الصومالية كعد صناعنا إن أرنتها أي فرجلين كوسمايان شركة ما دام أي كم قيهين قبلها حق أولها إن أي كم قنادان أو دولة قبل هذا قبلها هذه ورها وإنك مثل أي كم قيهين أو ركها وإنك قرنك وكم قيهاي أو على جت رجلين أو على جعسمين إن عن لا اعترافين أو هل كشركة أو كبا بو ما دام وسين أهل وهاين هوانك الصومالية دول ميجا فان كوب بحنايسا أما دقارة كوب بحنايسا أما هالنقطة يدها عالمي جا أما هالنقطة يو إنكا أما هالنقطة الدولة دا أما هالنقطة الدولة دا عربيت ولا عقلك سوق هذاي إن تسبا وحن شيء جينا إن وح قرشة الله جو تلاجلي أي تاي كوب بين أبو رشة يكو تمشي حقوق ده هوانكا وهوانكا سوماليا أي بنانك كجوجان كنا مذاهين كنا قريب جلين ثلنا كل هين سد أوجد شركة هوانك الصومالية ذوي قادعين ويكسر جدًا ويعمبارين عيان وسيردنا وحيحكها بوضي دبيه اللوجو تلاجلاين أي مرتو دبيه قبلها الصومالية يجوا هذيك لهيد قبلها السياسة دكومتي لهيد أيه كم بشرها بوضي سادرتت إلا أي أبلج كبر حسه أي دب قصان نقطه قبلها حقه ولا تلاذا قبله هنا كقريب جلان إن أن الاعتراف في شركة هذا لجنة قيب جلين أيانو جب باقينا دولة دنا وح قعد سنة إن إنا أرنت عفر جلين كوس ما يسوا يذا قبر دقرتي يذا شغالة كديقتي من المتلك التهوين كصوماليات ما بعوضنا كم هذا اللي كرتوا شرعنا ومصا وصار كرتوا وعلى جب حي حلي اللو يرين جل قبلها وح على الربين اللو يريو قبله وح هاي الربان أيجا يسوي يريه وحا الربان وإن الله سمعيه وحا بنت يكون جرت القبضان وإن الله سمعيه لكن وح الله سوقر قري ما قادن دونان ما نقادن أيان سيدا أوجد أنه قبضها الصوماليات أنه أورك وينك قرنك أنه قال لنا أفك قبضها الصوماليات يأفك قبضها أوردها وينك الدولة قبل هذه هذا وحا سب وحده وقادعني وغسور جيساني وعنبارينينا شركة لغت المامي هوانك قرنك واللي يروى شروينها قرنك اللي يري إنو سنأهين شر متلا هوانك صوماليات وحكا صوبحاي وان سوغينانا أي سنجرين آدي آدي يدو مهد سنتين دمان أمد صوماليات وحان كشقينا وذي شركيدا وحان كشقينا هرومر كيدا وحان نتاقنا هبيني أمالين إن أنا أذيع نوم مدة الصومالية أننا جو وحلا عاجا عن كوك عذنين أننا جو أكل دمني أننا جو ديار وعينا كوسير دمنو حسيا شيء دتك وش قينا هي دنا هجارك وأنك ترجمينين باهيدا قبلها الصومالية وبلد بروفيا دك صعدة من متل كران هواينك كم أنا هذي كران مجا عوضة وحن متل كرا قفك هواينك لنول أق ماشي يعلن نبعت ذا يكوسو جيهين يباهيدا يقبان قف ديدن إن دورك هواينك موقدو oo diidan in haweenka danahooda ay helaan oo diidan xuquuqda ay leeyihiin ma matali karo warqada beena iyo war been oo la qorana banaan baan ka taaganahay waxaan si run ah u sheegaynaa anagu dulmi kama shaqeyno hadaanaha gabdhaha Soomaaliyeed kala qaybin kama shaqeyno hadaanaha gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u shaqeynaa danta guud waxaan u shaqeynaa danta ilmaha waxaan u shaqeynaa danta qaranka waxa la wixii dhagar aha ee ururta وسيرة هاوينكو سي أوبا بيسو وردة هاوينكا أي شركانو قبانايسا هورينا وحي وصو شقيسي وحالا وحي عرقالا داها أي سكور كينيسها أي كالاقايبسها أي هاوينكا يكو سمينيسي وحو البامانتا والله سعنا تلابوينكا يكو شقينيسو وتلابوينكا يكو شقيان دتك أن أهلك وأهين أمد الصوماليين
sida awgeed wasiirna ma noqon karto mana mateli karto magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Dowladdana waxaan u soo jeedinaynaa in mid daacada oo Soomaali ah oo u damqanaysa gabdhaha Soomaaliyeed, oo guryaha ugu tagaysa gabdhaha Soomaaliyeed, oo barakaca ugu tagaysa gabdhaha Soomaaliyeed, oo kuwa qaxootiga la cunaysa mataqaana ii sheeg waxa ay haysaan ama u geynaysa, waa in looga dhigaa wasiirad gabar aan iskala weyneyn gabdhaha, gabar mateli karta gabdhaha, gabar la ooyeysa markay xanuunsadaan, gabar u ordaysa oo baahidooda wax ka qabanaysa. Ururka haweenka qaranka wasiiradu waxay ku dhawaaqday in la baabi'inayo. Ururka haweenka qaranka lama baabi'in karo. Ururka haweenka qaranka wuu jiri jiray, wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Hadday dhani ka hayso waa maadsantihiin. Waxaa kaloon ognahay in wasiiradu ay daniyeyso xarunta gabdhaha Soomaalida ay degan yihiin, xarunta ay degan yihiin inay la wareegto oo ay ka dhigato maqaayado iyo dukaamo iyo meelo ay ijaaratay inay wasiiradu ka dhigato inay danaynayso ayaan ognahay oo ay nagula hadashay. Sidaa awgeed waxaan uga digaynaa wasiiradu xafiis waxay ku leedahay dowladda, xaquuq waxay ku leedahay dowladda. Halka guri oo gabdhaha Soomaaliyeed iskaa wax u qabsada ku dhiseen oo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku tilmaaman oo xaawataake la dariska ah oo u taagan halganka haweenka Soomaaliyeed inaysan damaaciyin inay shilin ka raadiso iyadoo shilimadi kale ay ku maqan yihiin. Waxaa kale oo markii aan la kulannay oo aan la hadalnay oo aan nidhi waxa kan ka waantow ay noogu jawaabtay oo aan ahayn ku tirukuteen iyo waxaa la yidhi aan ahayn aniga oo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ah inay tiri lacag waxaan kuu qorayaa $5,000 ee naagaha ka dhexbax si aan guriga u qaato. Arrintaas waa maadsantihiin, iyadoo ujeedadeedu ay tahay in ururka haweenka qaranka la baabi'iyo oo ku andacoonaysa mar haddii wasiir la suubiyey. Haweenka qaranka waxay ka yimaadeen xilligii Maxamed Siyaad Barre, sidaa darteed looma baahna. Waddanku waa dimuqraasiyad, dimuqraasiyadda xaggay joogtaa ay sheegayso ma dimuqraasiyaddu madaxda ururka gada miya, kala qaybi miya, dimuqraasiyaddu gabdhaha Soomaaliyeed isku dir miya, ururka haweenka dumi miya, gabdhaha gobollada halgamayaasha xaqir miya, kala doodi miya, haweenka dumi miya, cadowgooda u jabi miya. Intaasay xambaarsan tahay wasiiraddu mana mateli karta haweenka Soomaaliyeed dooni mayo. Waa maadsantii maadsantiin. Wasiiradda waxay ka soo horjeedaa gabdhaha tabarucayaasha ah muwaadiniinta, waxay ka soo horjeedaa gabdhaha u halgamaya dalka iyo dadka, waxay ka soo horjeedaa gabdhaha taageersan dowladda ay wasiirka ka tahay oo ay ku nooshahay oo mashaariicda iyo lacagta iyo ka qaadato baabuurada buluufyada ah, waxay ka soo horjeedaa gabdhaha Soomaaliyeed oo baahida habeen iyo maalin ugu taagan qarannimadooda. Sidaa awgeed hadda koorna arrimahan aad iyo aad ayaan u falanqaynay. Waa naga maaransiin weyday inaan hadalno, inaan aamusno oo aan ka aamusno waa noo gedmi weyday, waayo aamusku ma socon karo. Qofka xaquuqdiisu inta soo socoto qofka uma imaanayso. Qofka xaqiisa isagaa doonta, qofka xaqiisa isagaa u dagaalama. Maanta xaqayaga waxaa duudsiyaysa wasiiraddii federaalka ee haweenka. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan gabar Soomaaliyeed wax ka sheego. Uma baran dabeecaddayda ma aha, laakiin dadnimadii iyo karaamadii iyo Soomaalinimadii iyo gabarnimadiiba waa ka tagtay. Saa awgeed nama mateli karto shirka ay qabanaysana waa xaaraan.